الله لمن حمده. maanta maalin ciid waaye marka hore hambalyo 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 ciidda mubaarak in soomaaliya sidii ahaan jirta ku soo noqoto ciidulfitrigana waxaan rabnaa in ilaahay nooga dhigo tiina midaysonmidayso waddankan wuxuu u baahan yahay waa dhallinyaro dhallinyaro waxaa la idinka rabaa doorka aad ku leedihin waddanka inaad ka qaadataan waddankan wuxuu u baahan yahay horumar horumarkiisa cidda laga rabana waa dhammaanteed qof walba waxaa laga rabaa inuu noqdo muwaadin daacad ah waddankiisa u shaqeeya ummaddiisa u adeega waddanka horumarkiisana qayb ka qaato waxaan rabnaa ciiddan sida ay ummadda u ciidayaan waa u jeeddaan waxay ku timid dadaalkii ciidamadeenna iyo dadaalka madaxda qaranka iyo dadaalka dowladda waxaan rabnaa dowladdii la taageero waxaan rabnaa inaad noqotaan dal dadkoodii hagaajiya magacii gurweyda cabdullaahi faatixo kasoo ciidaysatay degmada dayniy la gaaraan xaafad gubta kusoo ciidaysatay xaafad daarsalaam waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan kulli caam intu bikhayr caafimaadku ciida waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummad muslimiinta ee gaar ahaan familigayga asxaabtayda maanta waxaan joognaa daarusalaam maasha allah meel aad u qurux badan muslimiinta isugu timid insha allahu tacaala ilahay waxaan ka baryaynaa waddankana ilahay noo dejiyo insha allahu tacaala anigu waxaan ka imid dhinacaas minneapolis dhammaan inta taqaan minneapolis waa salaamayaa insha allahu tacaala asxaabtayda oo insha allah culmada masaajidada carmel mall 24ka everywhere waa salaamayaa insha allahu tacaala waa mahadsantiin waxaan idin rajaynaa insha allahu tacaala sanadkan sanadkiis kale inaan ku gaarno insha allahu tacaala